kulanti wanaagsan daawade halkan waa SWL Somali TV qodobada ugu waaweyn ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15ka May wuxuu u dabaaldegi doonaa iyadoo ay ka maqan tahay magaalooyinkii uu ku taamayay in gacanta dawladda ay soo galaan ee Ceelbuur iyo Galhareeri warbixin gaar ah ayaa ku eegi doona qodobada kale ee wararkeena maanta aad ku daawan doontaan waxa qayb ka ah waskii 21aad ee beesha xawaalde oo maanta la caleemo saarayo iyadoo xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya ay ka qayb galayaan caleemo saarka ka dhacaya gobolka Hiiraan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxa qayb ka noqon doono nisa weerarkii labaad ayay Muqdisho ka fulisay iyadoo lagu qaaday guri uu Muqdisho ka degnaa wabar socdaal. Waan eegi doonaa khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale wabarka sida uu kaga hadlay weerarkaasi. Abbaaradka Soomaalida ka baxsan ee wararkeena maanta aan ku eegi doono waxa qayb ka ah Masar waxay ku biireysaa dalalka dacwada ka gudbinaya Israa'iil oo ku aadan xasuuqa ay ka geysatay dhulka reer Falastiin. Ciyaarihiina kama maqna, Putinna wuxuu xilka qaadis ku sameeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi asigoo magacaabay shaqsi si aad ugu dhow. Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa maanta waa Isniin taariikhduna waxay ku beegan tahay 13ka bisha shanaad ee May sanadka 2024. Haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay jannalkeenna waxaa kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada degdega ah ee halkan aan soo gelinno maalin walba mahadsanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo 15ka May waa ay ka harsan tahay 2 maalin waxay ku asteesan tahay markii dib loo doortay islamarkaana xafiiska madaxweynaha Soomaaliya uu yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska yimid qorshihii u degsanaa waxaa qayb ka ahaa in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu bilaabo. Dowladdiisa ayaana bilowday dadaallo iyo sidoo kale guulo waaweyn ayayna ka gaartay dagaalkii ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalooyin ayuu ku taamayay in 15ka May 2 sano guuradiisa labaad inta aan la gaarin in ciidanka dowladda ay gacanta u galaan. Magaalooyinkaas waxaa ka mid ah oo ilaa weli ciidamada dowladda aysan la wareegin magaalada Ceelbuur la yiraahdo iyo sidoo kale Galhareeri oo ciidamada dowladda keliya ay u suuragashay in gudaha ay u galaan magaalada Ceelbuur balse Galhareeri aysan gaarin. 15ka May hadda waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dabaaldegi doono 2 sano guuradii ka soo wareegatay markii xafiisku yimid asigoo aan magaalooyinkaasi ciidanka dowladda iyo sidoo kale xoogga deegaanka aysan joogin. Howlgalladii ka dhanka ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee sida dardarka lahaa ku socday hadda waxay u muuqdaan kuwa hakad xoog leh uu ka muuqdo iyadoo khubarada dhinaca ammaanka ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya culayskii Al-Shabaab ay saaraysay ay yareysay. Taa beddelkeedana kooxda Al-Shabaab dhankeeda ay nafis heshay islamarkaana ay dib u curiyeyso weeraro ay ku qaadeyso xarumaha ciidamada. Bilooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay weerareen fariisimo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xoogga deegaanka ay ku lahaayeen magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Khasaare ayaa ka dhashay saraakiil muhiim u ahaa howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaana ku dhintay weerarada kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday xirooyinka ciidamada. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee u hadlay dowladda Soomaaliya dhankooda waxay sheegayaan in weli ay wadaan abaabul iyo sidoo kale qaabeynta ciidamada dowladda sidii ay dib u bilaaban lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Meelaha ay saraakiisha militariga ay gaareen waxaa ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed uu gaaray taliyihii ciidanka dhulka asigoo halkaasi ka bilaabay abaabulka iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ka bilaaban doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Waan eegi doonaa warar ka soo kordha xaaladda ku aadan in Ceelbuur iyo Galhareeri oo gacanta ciidamada dowladda ku jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15ka May uu dabaaldegi doono. Dhinaca kale maanta wuxuu qorshuhu yahay in deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan lagu caleemo saaro ugaaskii 21aad oo ay yeelanayso beesha xawaadle. Waxaana lagu magacaabaa ugaaska maanta la caleemo saarayo ugaas Yuusuf, ugaas Xasan, ugaas Khaliif. Waana ugaaskii 21aad oo ay yeelanayso beeshan. Caleemo saarka ugaaskan wuxuu ka dhacayaa deegaan lagu magacaabo Daaro Ugaas oo duleedka magaalada Halgan ah ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galaya caleemo saarka ugaaskan. Waxaan ugu horreeyay mas-uuliyiinta ka qayb galaya taliyaha hay'adda nabadsugidda Soomaaliya Cabdullaahi Sanbalooshe. Dhinaca kale Muqdisho haddii aan ku soo laabanno ciidanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA
waxay muddo bil gudaheeda ay fuliyeen weerarkii labaad oo ay ku qaadayaan guri uu Muqdisho ka degan yahay shaqsi si weyn loo yaqaano amba dhaqan ah. Wabar socdaal oo ka mid ah dhaqanka Mudulood ayaa xalay maqribadii ciidamo ka tirsan kuwa hay’adda sugidda waxay ku weerareen gurigiisa uu ka degnaa Muqdisho. Weerarka wuxuu dhacay salaadii maqrib kadib iyadoo wabarku uu si kulul kaga hadlay weerarkii lagu soo qaaday gurigiisa. Qof ka mid ah ilaaladiisa ayaa si gaar ah u jirdileen ciidankii guriga xoogga ku galay wabarka warbaahinta la hadlana si kulul ayuu kaga hadlay weerarkaasi. Wallaahi weerarku maqribkii marka intaan la gelin oo 20 saac iyo bar ayaan waxaa maqlay iridda koran saaray, ciyaalkuna hoosay joogeen, albaabku xoog loo garaacayo oo xoog badan loo garaacay albaabka. Marka albaabka haddii la garaacay waxaan isdhahay ilaa heerkan albaabka garaaciisu ma tegi jirin, maxaa burobaleenahoo jira. Salaadna inaan isu diyaariyaan rabee, markii burobaleenku adigu jugta sii badatay garaaciddii waxaa iigu soo xigay cunugyaraa kor iisoo fuulay, wuxuu nima qor yaraha gurigu soo galay, albaabkan wuxuu ku soo dardaray, wiilashiina halay wateen, labada wiil halka mid ah la waday, halka gadaal u jiray. Soldana way ka qaateen qoryo ku qabtay. Marka waan degtay, hadaan degtay nimanka wiilka iyagoo sii wadaan u jeeday, dhar ma wadana waa iska dhaafay oo ma daba kicin. Oo hal garan iyo waxaan wata shukumaan maana daba kicin. Ciidanka koran ka arkay waxayaan ciidan dhar cad iyo isugu daranaba sugudda oo ku qoryahale oo garabka ay ugu qoran tahay waran camal gurubadaasay ahaan ilaa 15 camal. Marka dadka xaafadda oo dhan qofkiiba guriga wabarka waay dhihi maaga xabadaa laga horgeyay, naqdhaa la yidhi guryaha lagu wada celishay dadka. Marka mas-uuliyadda hadda intaas gaaraysa gurigan way yaqaaneen ciidanku, hadda qaar joogu jiraa ku jira laygu dhahay oo bannaanka fadhi jiray oo ciidanka dhar caddahay ah, waxa mas-uuliyad darro bilow gaar waa dadkii dhibaatada. Haddii xataa wax la weydiiyaa guriga in tartiib loo garaaco lagu qanciyo qofka in guriga lala warrami karo, laakiin guriga haddii la haraatiyo, haddii gurigu hub yaallo, qofkii soo haraatiyo guriga waxa uu isleeyahay waa qof oo wax dil raba. Qofkaas marka attention u gala, haddii qofkii attention ku jiray tan attention ku jirta yimaada dhibka wuu dhacaa, waa hubanta. Codkaasi wabar socdaal ayuu ahaa oo ka hadlayay weerarkii gurigiisa lagu qaaday. Markaan haddii aan eegno wararka ka baxsan Soomaalida ee caalamka, dowladda Masar waxay noqonaysaa dowladdii labaad ee dacwad ka dhan ah xasuuqa ee Yuhuudda ka geysanayso reer Falastiin u gudbisay maxkamadda caalamiga ah. Masar ayaa si lama filaan ah waxay u sheegtay inay si rasmi ah ugu biiri doonto dacwada ka dhanka ah Israa'iil ee Koonfur Afrika ay hore ugu gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda si loogu ciqaabo xasuuqii ay ka geysatay Gaza iyo sidoo kale dhulka reer Falastiin. Waxay Masar noqon doontaa waddankii labaad ee si rasmi ah dacwad ugu gudbiya Yuhuudda, waxaana kasii horreeyay dowladda Turkiga oo sidan oo kale sheegtay in dacwad ay ka gudbisay Yuhuudda dhibaatada ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin. Ku biirista Masar ee dacwada ka dhan ah maamulka ugu sarreeya ee Yuhuudda waxay soo dedejin kartaa sida la sheegayo in Israa'iil ay ku soo laabato dhabaha wadahadalka maadaama weli ay xasuuq ka geysanayso qaybo ka mid ah dhulka reer Falastiin. Mas-uul u hadlay Masar wuxuu sheegay in dacwadan ay si degdeg ah u gudbin doonaan ayna ku biirayaan waddamada Koonfur Afrika iyo sidoo kale Turkiga oo ku aadan inay gudbiyaan dacwadooda xasuuqa ku socda dadka reer Falastiin. Markaana haddii aan eegno dhinaca iyo ciyaaraha, horyaalka Ingiriiska wuxuu marayaa qaybtiisii dhimashada amba kulamadii ugu dambeeyay ee u xiisaha badnaa. Arsenal hal kulan oo ay la dheeli doonto naadiga Everton ayaa u dhiman naadiga Manchester City oo ay kaalinta labaad ku jirtana, laba kulan oo xiise leh ayaa u dhiman oo kulanka ugu horeeyo ay Tottenham is wajihi doonaan. Labadaas kulan mid ka mid ah haddii naadiga Manchester City la celiyo waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay si guud horyaalka Ingiriiska waqti dheer kadib ay ku guuleysatay. Arsenal kulan ku harsanay Evertonna inay badiso ayaa waajib ka saaran yahay maadaama xalay hal gool iyo eber ay kaga badisay naadiga Manchester United. Horyaalka sanadkan si gaar ah ayuu xiise u leeyahay iyadoo si weyn isha loogu hayo natiijada ka soo bixi karta kulamada u dambeeya ee lagu xaqiijinayo cidda ku guuleysan karta horyaalka sanadkan.
gudahanna wararkii aad kala socoteen SWL Somali TV aqyaari waa nagaynta.